asxaabihii oo manwaala ah. Marka hore idinku aad iyo aad u mahadsan, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh aad uga soo qayb gasheen muhtamarka. Waxaanan idinka raalli gelinayaa daahitaankii aan bireega ku yara daahnay. Waxaan hadda sugaynaa insha allahu tacaala oo lectureka ku qoran sheekhana sheekh axmed nuur, waa imaamka iyo khadiibka masjid abibakr sidiiq seattle washington. mowduuca muxaadaradu wuxuu noqon doonaa, haddii ilaahay idmo, asbaabaha keena inxiraafka caruurta ama tarbiyad xumada caruurta ku dhacda. Si kale haddaan u dhigno, sheekha ayaan ku sugaynaa. Falyatafadal mashkuuran insha allah maajuuran. Asalaamu calaykum. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله مني وإياكم منها أحبتي في الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى ولا ليال وحان كهل دوننا هدي الله إدمو أسبابها كينا عرورتو إني هلابان waxaan ka dibna isku day doonaa inaan ka hadlo madaahirta ama muuqaalka haddii ilmuhu hallaabaan ay keenaysa arrintaas. Ugu dambeynta waxaan insha allahu ku soo gebagabayn doonaa alcilaaj ee dawada ilaahay subxaanahu watacaala hayna wada daweeyo ee dawada ilmuhu haddii ay hallaabaan wixii dawo ah oo la samayn lahaa. Inxiraafka kelimada la yidhaahdo waxa weeye in laga tago sharciga saxda ah ku dhaqankiisa, inuu qofku garab maro, kaasaa inxiraaf la yidhaahdaa. Waxayna keenaysaa in qofku wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay uu la yimaado uu ku dhaqmo. Kelimadu marka waxay keeni macnaheedu anshita, waxyaabo badan markii la yidhaahdo qofkaasi waa qof hallaabay, anshita iyo waxyaabo badan oo wuxuu samaynayaa ijraami oon fiicnayn, kuwaasoo khatar leh, khatarta ay leeyihiinna ku sii kala tagsan. Qofkana waxaa suuragala marka dambe inuu la baxo magaca la yidhaahdo mujrim, hadduu munxarif uu noqdo marka hore, kadibna wuxuu noqonayaa mujrim. Haddaan si kale u dhahno si ay dadku u fahmaan kelimada, waa waxa gaangiiska iyo ilmuhu markay hallaabaan fii kulli waqtin wa makaan, waddan walbo la joogaba gaangis baa jira. Innaga waxaa jira xilli dadkii hore ee soomaalida ahayd dhallinyarta yar waxaa suuragala inayna aada u garanin, laakiin magaalooyinka dad isku xidhan oo habaysan oo dadka laaya oo dumarka dhibaateeya oo qof socon kara aan lahayn oo dhallinyaro oo isku duuban baa la heli jiray. Marka taas weeye inxiraafku marka hore siduu ku dhaco. Akhlaaqda walaalayaal waxa weeye muuqaal mutamayiz oo saaxiibka qofka
akhlaaqda ku dhamma waxaa ka muuqanaya khayr ayaa ka muuqanaya iyo ka dheeraansho uu ka dheeraado sharta allahna subxaanahu wa tacaala waa kii nebigiisa ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim asbaabta marka keenta inuu qofku hallaabo ama ilmuhu hallaabo kow waxaa ka mid ah ضعف الوازع الديني إن قفك درين كيسا حق الدين تأه إيا ضمير كيسا حق قلبي أي دنتان أرنتاس إيادا حدي اللوايو درين كالدين تروحا كرماتا قفك سوحا كو يرانا يا برشاد دين تا إسلامك وحو نقونا يا qof ku sifaysan oo la yimaada waxyaabaha ilaahay ka xaraam dhigay subxaanahu wa tacaala wuxuu bilaabayaa cabitaankii waxyaabihii daraagiska ahaa sida khamradii iyo wixii la mid ahaa zinadii iyo galmo aan sax ahayn sariiqadii oo ah dadka in la xado iyo dhicii cirdiga dadka iyo nasabkooda in la gaadhiyo sharaftooda qadaf in lagu sameeyo oo gabdhaha muslimaadka wuxuu laga sheego sabbigii iyo caydii waxyaabahaasoo dhan ayaa ka dhalanaya haddii qofka diintiisu ay daciifto. Tayib, masalada si waa midda koowaad oo inxiraafka keenta waa ku dhaqanka diinta inay yaraato ama dareenka qofka. Markaan leenahay waasic diini waa dareenka iyo damiirka ruuxa la yidhaah ruuxaan damiirkii iyo dareenkii diimeed baa ka dhintay. Arrinta labaad oo iyaduna keenaysa inay hallaabaan ilmuhu waxaa ka mid a labada waalid oo ihmaaliya. Arrintaasna waxaa weeye in ilmaha loo daayo arrintiisa oo xarigiisa luqunta isaga loo saaro, bimacnaa aan qofna aan daba taagnayn, tarbiyadiisa aan la ogeyn, towjiih iyo wax la yidhaah nasaa'ix iyo meel fiican oo loo diro ayna jirin. Marka aabbayaalka qaarkood iyo hooyooyinka qaar ka midihi laa yactanuuna biowlaadihim, dan ka geli maayaan ilmahooda xagga tarbiyada, bal waxaa suuragala oo keli ah oo ay isku dayaan inay sameeyaan ilmaha cuntadooda iyo cabitaankooda iyo dharkooda iyo caafimaadkooda iyo baabuurkay raaci lahaayeen iyo gurigay degi lahaayeen umuurtaa keliya inay ka fikiraan baa suuragal. Laakiin isla markaa la baylihiyo qaybtii ka muhiimsanayd oo ahayd ilmahan dhaqankiisa iyo suluuggiisa iyo akhlaaqdiisa in war laga hayo. Ma weydiinayaan aabbaha iyo hooyadaas ilmaha waxaguu ku tukadaa, isweydiin maayaan. Yuu la fariistaa oo saaxiib uu la yahay, isweydiin maayaan. Yuu raacaa oo la baxaa, isweydiin maayaan. Isma weydiin mutaabaco iyo dabagal toona ma laha. Ilaahiina subxaanahu wa tacaala dadka waa la amray oo inaan ka warqabno reerkeenna iyo ilmaheenna naar iyo xumaan aan ka ilaalino. Allah wuxuu leeyahay subxaana yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka sida aad kaga ilaalin karto ahalkaaga, reerkaaga, ilmahaaga naar aad uga dhowri kartaay waa inaad diintii islaamka ku daba taagnaato, ilmahana aad ka warqabto, ilaan ka ilaali baa lagu yihi. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wa alihi wasalam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrinta labaad oo ilmuhu inay hallaabaan keenta. Arrinta saddexaad oo ilmuhu inay hallaabaan keenta waxa weeye mukhalata quranaa assuu, dadka xunxun oo lala dhaqmo oo lala joogo oo saaxiib laga dhigto. Marka la joogista dadka xunxun, qofka la fariista shaki ma laha inay u soo jiidayaan xumaan, bay u soo jiidayaan. Wanaagna
uguma yeerayaan marna shar iyo xumaan bay u keenayaan